وريش الصومالي ده كده كان دلك كونفور أفريقيا يا كعصر ده حكومة ده الصومالي لأن إيه سيد سوري عبد الملك موسى علدون عبد الله يريسو يا وركاسي نوغا صدر دلك كاسي كونفور أفريقيا فضلاً علدون حرية ديسة سيئة وريش الصومالي ده كنو المجال ده كيبتون دلك نيسود أفريقيا يا وحاي سكول الكاقهال لين حاري قلوك استوري عبد الملك موسى علدون ومتتضبات كحر المجال ده هرقيسة يا حرون تمامل كالصومالي لان وريشان الله اللي تلفيشن كالصومالي كي والله يا مامل كالصومالي لان وحاي كعود سيدين إنو وري عبد الملك موسى علدون حبسي شد شروط لآن اللوغو سيدا إسلام مركان حرية ديسة ديب لوغو عليو ان حرق علدون اللي قاعد يعني وسه ورجي ده وحنا كعد سنة يا مامل كسومالان ان كسي دايان سيدا وقول نقصيها بدن علدون وحاو كشقيا سمفل وسحفي قرى ورق بقى قارمها بني ادني مدى سياسة دراديد مامل كاسي وحنا كعد سنة ان عبرين تكدايان علدون يهي ادي سمفل ومهم ان لا احترامه حرية دا صحافة دا ومهم ان لا احترامه حرية دا شخصي اوقف كارو لي هي aan xurriyadda shakhsiga oo gaar qofku u leeyahay waxa kamid ah inaan qofka lagu xad gudbi karno hab yaraatee aan waxa muhiim ah haddana in la tixgeliyo mar walba ee xuquuqda oo qofka leeyahay hadii la cala ay dhacdo qofka in la soo xiro wariyaha in la soo xiro ama qof walbaba waxa muhiim ah waqtiga loogu talagalay oo 48 saac ku ee gudeed waa in la geeyaa maxkamadda oo maxkamadda ay go'aan ka gaartaa marka waxaan Soomaaliland ka codsanaynaa mar walba in wariyaha xiran ee Culdoon ee xurriyadiisa si degdeg ah ugu soo celiyaan een dabcan waaba arin aan ilaahay hadda meelanka bilaabo lahay waxaan aad uga xumahay isla markaana aan rajaynayaa inaan ka mid noqon doono saxafiyiinta codka dheer ku dalbanaya in la sii daayo saaxiibkeen Cabdimaalik Muuse Culdoon oo dabcan ka mid ah ragga aan ku tilmaami karo saxafiyiinta qarnigan jira inay ugu adag yihiin isla markaana baahida bulshada ay soo bandhigayaan. Cabdimaalik waxa uu ka mid ahaa dabcan taariikhdiisa ma rabo inaan ka sii sheekeeyo, waxaan rabaa kaliya inaan xuso inuu yahay shaqsi banaanka keenay baahida bulshada maanta haysata, rabayna in wax laga bedelo xilligaas maadaama lagu jiro xilli isbedel doona. Waxaan ugu xumahay xariga maamulka Soomaaliland uu geystay saxafigaasi madaxa banaan ee Cabdimaalik Muuse Culdoon oo runtii maaragta xabsi ku mutaystay. Maxaad hadafkaaga ama fikirkaaga ama aragtidaada u cabirtay maamulka Soomaaliland? Waxa ku cusub horta qofkaas ugu horreyn inuu xurriyadiisa siiyaan, sidoo kale inuu xurriyad buuxda siiyaan dadka warfidiyeenada ah iyo dadka fanaaniinta ah ama dadka abwaanada ah ee ayagu maaragta u dhexeeya bulshada oo meel walba taga oo maaragta bulshada dhinac walba joogta ee u siman oo xuduud aan lahayn inaysan ku caburin hadafkadooda, aysan ku caburin maaragta aragtidooda inay soo bandhigtaan. Waxaan aad uga xunahay xariga loo geystay wariye Culdoon. In badan horta saxaafadda ku nool waddankan Koonfur Afrika haddaynu nahay, aad baan uga xunnahay sida loola dhaqmay wariyahaasi. Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliland in ay si dib ay u siiyaan xorriyadiisii ay weliba maxaa ku raadaayta aysan u laabanin, aysan samaynin in ay maxaa ku raadaayta wariyaasha iyo fanaaniintaba ay ku xadgudbaan. Geesta kale waxaa isna si kulul kaga hadlay injineer Faisal Muxuddiin Cabdulle Indhoy oo ka mid ah injineerada Soomaalida ku nool dalkani Koonfur Afrika. waxa uu maamulka iyo madaxda Soomaaliland ka codsaday in wariyaha laga sii daayo xabsiga. Waxaan ka codsanayaa in xorriyadiisa la sii daayo wariyaha Soomaaliyeed. Xaqiiqan waa wariye aan wada jecelnahay. Culdoon free Culdoon ayaan leeyahay. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa bulsho weynta Soomaaliyeed meel walba ay joogto ha laga shaqeeyo sidii loo soo dayn lahaa ninkaas isheeg wariyaha ah oo muddo isheegsa xorriyadiisa ka maqan tahay. oo waxaan filayaa ku dhawaad week ku dhawaad isbuuc ku xiran isheeg maxay xabsi ku yaal Hargeysa. waxa xaqiiqan waa isaga wuxuu ahay shaqsi u shaqeynaya bulshada, wuxuu ahay shaqsi samafalo ahay. Cabdullaahi Faarax Nuur Yiriisow, telefishinka caalamiga Soomaali Cable TV, magaalada Cape Town ee dalka South Africa.